kala waxay leedahay gabdhaha qaar waxay qabsadaan meher aad u fara badan marka la guursanayo iyagoo gaashaan ama derbi ka dhiganayo inuusan ninka ku degdegin furriinkeeda marka taa diintu maxay ka qabtaa waa arrin hadda koor wadaad uu yidhi maartay si aan laydiin furin dibosit ka dhigta xal ma aha xal ma aha yacni ninka haddiiba uu furitaan ku talagalo meher badan baa lagu weydiin doonaa kuu haysan maayo hadduu kuu haystana oo meherka badan dartii uu kuu haystana nin ku rabo ma ah nin adigu marka lacag ka baqahay seed u wada noolaan kartaa yacni waxa weeyaan ma ku rabo ama ma rabtid inuu kufurood kala tagtaanna wuu rabaa laakiin derbiga hortaagan lacagtiisa meherkiibuusan kuu heli karin gurigaasi nolosha taalla maxay tahay marka ma nolol baa taalla guriga nololi ma taallo dad isku kadeedan baa yaallo oo xidhxidhan oo kala fakan la inay kala fakadaanna raba laakiin jilbaha ka xidhan taasi marka xal maaha xal ma ahoo wax ma hagaajiso bal waxaa dhici karaysa inuu xeelad kale kuu isticmaalo bisadda moogtay haddii aad intaad erido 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 ay meelay ka baxda aad u diido iyadoo bisad ah haddana way kula dagaalamay waxaa dhici karta inuu ninkaasi intuu fikiro yidhaahdo si aad waxoogaagan culus kaga dulqaado ayada madaxa kaga istaag oo cadaadi oo nolosha ku kadeed ayada ha soo boodo marka ninkana layga furo naa gurigaaga dhaq asagii habeenka oo dhan wuu ku cunay maalintii markay laysu yimaado gogosha la yimaadana nin suuban buu iska dhigiyo gabadhu iyada cararaysu dhihi khulaasadu maxay imaanaysaa marka khulaasadu waxay imaanaysaa iyadaa wax diidane meherkeedi ha ka tanaasusho soo ma inaan furo ma rabto haa meherkeeda caafido tobankii kun maxay kuu tartay marka waadna kadeedantay markii dambena meel cidlay ku daadatay mid kale la war idinku dariyo soomaalida dhaqankeedu meher laysma siiyo waa dulmi soo weynaaday oo soo abtirsaday oo qaan gaadhay wey inaan dumarka meherba la siinin marka waxaan dhihi lahaa maslaxana ma aha xikmadna ma aha caqlina ma aha inuu waxaleeyo mooye waxba hagaajin maayo meher la cusleeyey xikmaddu waxa weeyaan meherka fududeeya labadii ilaahay ugu talagalay inay wada dhaqmaanna xoolo iskuma celiyaane isjacayl iyo naxariis iyo isdoonid baa isku haysa labadii rabta inay kala tagtana xoolo iskuma hayn karaan iyo dibosit baa iiga yaalla iyo xoolahan korka ka saaray isku hayn maayaan arrintaasi marka waa ijtihaad khaldan xikmadna maa asalku waa dardaarankii nebigo meherka fududeeya oo kharashaadka guurka intii suurtagala hoosa loo dhigo